isbitaalka ugu weyn ee ku yaala magaalada Qasa ee dalka Falastiiniyiinta ayaa la soo wariyay in duqeymo xoogan lala beegsaday isbitaalkan ayaana waxa gacanta ku hayay qaramada midoobe waxaana sidoo kale qaramada midoobe ay sheegtay in qasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen weerarkan UNDP ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in weerarkani markaasi uu geystay qasaare kala duwan isbitaalkan ayaana sidoo kale waxa soo miciin biday boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Qasa kuwaas oo gabaad ahaan markii hore u tagay hase yeeshee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la soo wariyay in ay duqeymo ay la beegsadeen UNDP waxay sheegtay guud ahaan ba ay go'day sahayd iyo sidoo kale gargaarkii kale ee loogu talagalay magaalada Qasa taas oo markaasi lagu caawin lahaa dadka ku nool Falastiiniyiinta waxaa sidoo kale la soo wariyay in wili markaasi aynan helin ilaa haatan dadka ku nool magaalada Qasa gargaar iyadoona qaramada midoobe ay dhowr jeer ay isku dayday in ay markaasi gargaar ay gaarsiiso ma jirto wax gargaar ah oo gaaray Israa'iil waxay sheegtay markaasi maxaabiis badan ay ka maqan yihiin sidoo kale ay ku jiraan gacanta dagaalyahanada Hamas iyagoona sidoo kale markaasi ku baaqay in si degdeg ah lagu sii daayo maxaabiisaasi Israa'iil ayaana waxay sheegtay maxaabiis badan ay ka haystaan ururka Hamas taasoo ay sheegeen in ay dhibaato ku tahay doono maxaabiisaas aanan la sii daynin ayna joojin doonin weerarada ay markaasi ay ka geysanayaan marinka Qasa kumanaan qof oo ayaana sidoo kale ku geeriyooday weerarka ka soconaya magaalada Qasa taasoo ay markaasi duqeymo culus iyo weerar dhinaca dhulka ay la beegsadeen Israa'iil qaramada midoobay dhowr jeer waxay ku baaqday in markaasi la joojiyo dagaalka sidoo kalena dhinacyada wadahadalo degdeg ah markaasi la isugu yeeray inkastoo dhinacyadu ay markaasi say ka biyadiideen waxyaabaha ka soo kordhay isbitaalkan hiraan weyn ayaa kala socon doontaan waxaan idin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaan kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa card waxaad ku heli kartaa $5 oo kaliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo kaliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon